ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay hawlgallo si wadajir ah uga sameeyay qayb ka mid ah deegaanada Kaaraan ee gobolka Banaadir kuwaas oo lagu xaqiijinayay amaanka deegaanadaasi inta uu socday hawlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro aad u fara badan oo qaarkood ku eedaysan dhac iyo ciyaal weero sida ay shaaciyeen laamaha amnigu taliyaha qaybta bari ee booliiska Cali Calasow goof joog oo u warramay wariyaasha ayaa ka warbixiyey hawlgalka wuxuuna sheegay in dadka la soo qabqabtay ay kala sarreeyeen isla markaana ku tuhmayaal ah ay ku xirnaayeen saldhigga degmada Kaaraan waxaan ku soo qabannay dad fara badan kala shaandhayn dheer kadib waxaan helnay waxyaaba aan tuhunsannahay saldhigga ayaana la geynayaa ayuu yiri taliye goof jooge waxaa kale oo intaasi ku daray taliyuhu inay gacanta ku dhigeen inta ay wadeen hawlgallada mindiyo iyo hub sharci darro ahaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan wuxuuna uga digay shacabka inay qariyaan dadka dembiilayaasha ahaa guddoomiyaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee xalay hawlgallada ka sameeyey degmada Kaaraan oo ay inta badan ka dhacaan falal amni darro reer Kaaraan waxaan uga digayaa in la qariyo qofka dembiilaha ahaa ciddii qarisana waa la mid waxaan leenahay hay-adaha xalay hawlgallada sameeyey waa mahadsan yihiin ayuu yiri maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey hawlgallada ka socda caasimadda kuwaas oo lagula dagaalamayo burcadda hubaysan iyo ciyaal weerada waayadii u dambeysay amniga magaalada Muqdisho ayaa ah mid faraha ka sii baxayay iyadoo ay soo badanayeen ciyaal hub wata sida mindiyada iyo hubka sharci darrada ee waddankan laga ogoleyn iyagoo markaasi dhac u geysta dadka shacabka ee Soomaaliyeed.